rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la sheegay kolka uu gurga imaanayo waxa ugu horeeya u sameeya inay ahaayeen cabayaso cabayadan waxa ula imaanayaa nabigu waxa weeye sala allahu calayhi wasalam haweenkiisa inuu sumiyo ayuu doonayaa, markaa inaysan abtiisa aan wax ka soo karin ayuu doonayay sala allahu calayhi wasalam. cabdullahi ibnu cabaas wuxuu yidhi innii laatazayanu imra'atii kamaa tatazayanu lii, aniga haweentayda waan isu qurxinayaa isowjada aan qabo siday ayadu isugu kay qurxinoo kale, mana jecli inaan anigana xaggayga ka qaato ayadana xaggayda aan ku gabood faro. marka waxaa la doonayaa ziinada iyo quruxda iyo nadaafadda in lagu dadaalo. weliba saddex waqti waxaa laga doonayaa ragga iyo dumarku inay la noolaadaan quruxdooda oo ay aad iyo aad nadaafadda ugu dadaalaan. waa saddexda oo alla aayadda ku sheegay min qabli salaati alfajri, salaada fajr ka horteed iyo duhurka ka galaal waqtiga ay adigu markaa qayruuso wada samaynayaan, iyo salaada cishaha ka galaal waqtiga ay gurgooda wada jiitaraan ay soo xirteen. uqaradaas waxaa la doonayaa inay si gaara ziinada uga fakaraan.